بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركز الكرة وناكسن تاريخ واسدد يتبان كمي كسر دواذة برنامج كيني لبك هذا القيب تن وحن كجها اللي دونا مرن يستيشيت كتاعن إرجعي ودوان صوم مجاعبي قدوميها قديم مدة وافريكا أهم دحويني هرة ودن كجانا شون مهما كاسي الله صوم مجاعبي أريمها الصومالي إسلام مركزنا iyadoo laga jawaabayo codsigii madaxweynaha Soomaaliya uu u gudbiyay gudoomiyaha midowga Afrika ee uu kula kulmay magaalada Kinshasa ayaa la soo magacaabay ergigaasi gaarka ah ee midowga Afrika u qaabilsanaan doona arrimaha Soomaaliya isla markaana loogu talagalay inuu dhaxdhaxadiyo garabyada kala duwan ee mucaaradka iyo muhaafadka Soomaaliya isla markaana uu ka shaqeeyo sidii loo qaban lahaa doorasho wadar ogol ah oo ka dhacda gudaha waddanka Soomaaliya hay'adaha dawladda Soomaaliya ayaa diiday ergigaasi ay iyadu hore u dalbatay in loo soo magacaabo waxaynu markay eegi doonaa sababaha ay u diideen iyo sidoo kale muranka iyo isjijiidka ka taagan ergigaasi oo dhinaca midowga Afrikana ay jawaabi ka timid kadib markii ay Soomaalidu sheegtay ama Soomaaliya ay sheegtay in ergigaasi aysan u baahnayn waxa ay la joogay saaxiibkay Jaamac Galab Jaamac aan ku soo dhaweeyo markii hore marka labaad bal waxaad ka warantaa ergigan la isku haysto bal dalabaad kiisu sidoo markii hore ku yimid iyo waxyaabaha hadda taagan soo dhaw. Bismillaahir Rahmaanir Raxiim wa salaam ya gudaha ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ba salaamu alayhi wa alaykum baan leeyahay nuro marka la fiiriyo dalabkii iyo qaabkii uu ku yimid in do wax la wada og yahay oo in madaxweynaha hore Soomaaliya maxaa Abdullahi Farmaajo wakii de tagay dalka in Congo tagay ee gudoomiyaha midowga Afrika kala hadlay ee maxaa ku yiraahdaayto inuu dhaxdhaxadiyo isaga iyo mucaaradka in qorshihii marka uu ka duulay Farmaajo waxay ahayd muddo kororsi laba sano ah ayaa loo sameeyay ergay marka midowga Afrika ka socdo oo maxaa ku yiraahdaayto isaga la shaqeynaya oo isaga ka garab shaqeynaya oo mucaaradka ku qanciya in maartay labada sano ay u hoggaansamaan ayuu ahaa nooca maartay ergayga ah ee uu doonayay haa wakiilka marka midowga Afrikana markaasi waa uu aqbalay maadaama xasaradu ay maartay markaasi de cirka maraysay kadib arintii waa tiis cun weeyday maxaan ku ilaahdaayto ay khayr ay ka dhacday xamar maartay tala kala xidhay markii taasi ay timidna waa tii laga noqday maxaan ku ilaahdaayto labadii sano markii laga noqday waxaa marka la istusay qorsho kale iyo maartay arimo kale ayaa la istusay oo ah in maartay to hawshu yar dib loo soo celiyo mar hadiiba de labadii sano ay maartay gubatay taasa marka waxay iyadina noqotay caqabad kale midowga Afrikana waxay soo magacaabeen ergebay soo magacaabeen ergegan marka waxba lagu diidan yahay ama qaab baa loo diidan yahay laakiin ergey in la soo magacaabo ilaa iyo hadda lama diidana marka la fiiriyo qaabka ay wax u socdaan marka muhiimadda waxay tahay ergegan in maaragtay Farmaajo iyo kooxdiisu kii ay doonayeen inuusan ahayn halka ay wax waa u iman doonaa marka ergegan uu soo laaban doona madaxweyne Farmaajo in la dhaxdhaxaadiyo isaga iyo mucaaradku ka dalbaday magaalada Kinshasa ee waddanka Congo soo sida ma midowga Afrika way aqbaleen in ergi soo magacaabayaana waa sheegeen halka iyadoo xaaladu taagan tahay madaxweyne Farmaajana xamar uu ku soo laabtay ayaa waxaa si degdeg ah u yimid ergi ay soo magacaawday dowladda Qatar waxa uu la kulmay garabyadii kala duwanaa oo dhan waxa uu la kulmay Kenya iyo Soomaaliya waxaa la soo celiyay xiriirkii labada dowlad ka dhaxaysa Soomaaliya sheegtay dowladda Soomaaliya iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saameyn ma kula hayeen qorshaha uu ku yimid ergigaasi Qatar ka yimid taade anigu ma dhihi karo saameyn bay kula hayeen oo Qatar waxa weeyaan ergigaas ergi rasmi ah ma ahayn ergiga wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar buu ahaa ergi Soomaaliya loo soo magacaabay ma ahayn ergay maartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ay kolba meeshii markaas ay isleedahay laakiin hawluhu qabtay markaan fiirino haa hawluhu qabtay maya Soomaaliya shaqo kuma lahayn Soomaaliya waa u yimid waxaan buu u sheegay xiriir dhaha waan soo celinay xiriirka Kenya Kenya wuxuu ku yiri aqbala markay dhaha Soomaaliya waan soo celinay laakiin gudaha Soomaaliya marka la yiraahdo mucaaradkii buu la kulmay kanu la kulmay musharaxiintii buu la kulmay hebel buu la kulmay maamul goboleedyada dhamaan mucaaradka iyo waxa uu kala kulmay wax sii buuran ma ahayn wax macna lama ahayn muhiimadda meesha uu tagay waxaan mucaaradkan la kulankooda iyo waxaan igu sawirbay ka ahayd iyo maxaan ku idhaahdaayto waxbaan dhexdhexaadinaa iyo waxaan muhiimaddii meesha uu u tagay waxa ay ahayd oo keliya arrintan Kenya iyo maaragtay Soomaaliya in uu maaragtay la soo celiyo xiriirkoodii Qatar waxyaalo badan
baa kaga dhaxdaasan maxaan ku dhahdaa ayto Kenya iyo Soomaaliya sidoo kale waxba kaga dhaxdaasan ciyaarashan shidaalka ee meesha maartaa ayto in la isku haysto ee muranka badda horseeday ayaa rajje kaga jirtaa maxaan ku ilaahdaa ayto in wakaaladda in petrolka ee dalka Qatar ay rabtaa inay saami ku yeelato ay wax ka qoddo arintaas markaa keenaysa adigu in meesha wixii loo tagay Soomaali uu isu soo jijiidayo iyo Soomaali arrimaheeda iyo wanaageeda maysan ahayn waa iska suuragal laakiin ma aaminsanayn anigu laakiin waa wax dhici kara weeyaan hore ugu soo markii ergegan iyo awliisa yaani Soomaaliya ergegan maxay ku diiday Soomaaliya de ergegan waxna waa Soomaaliya waxna waa farmaajo waan kala qaadaynaa Soomaaliya iyo farmaajo waan kala qaadaynaa farmaajana waa farmaajo Soomaaliyana waa Soomaaliya laakiin Soomaaliya farmaajo masuulka ma aha kama aha farmaajo xilli baa la doortay xilligiisa uu dhamaaday jaba marka xaqiiqadeena iska inda tirin meeshan cidda wax diiday waa madaxweynihii Soomaaliya iyo maamulkii Soomaaliya maanta ka arriminay waa ogahay maamulka jira iyo Soomaaliya inay kala gaar yihiin laakiin Soomaaliyada aan ka hadlayna waa maamulka maanta jira fiiri waxaan waa Soomaaliya aan ku eedhi waxaan waa farmaajo farmaajo sidii wax u rabay iyo ergeygu noqon waayay Soomaaliyan garan Soomaaliya laakiin ergeygan ma aysan diidin farmaajo iyo kooxdiisa oo dana siyaasadeed leh yaa diiday waa Soomaaliya Soomaaliya waa Soomaaliya ana ah adiga ah qof kasta oo Soomaali ah Soomaali ah Soomaaliyana waa dawladda Soomaaliya ee dhisan weeyay dawladda Soomaaliya ee waqtigeedii dawladda Soomaaliya waqtigii loogu talagalay iyo mandate-kii ay lahayd wuu dhamaaday waxa hadda loo madlan yahay ergigan maxaa keenaya hadii dawlad Soomaaliyeed oo maxaan ku idhaahdaa to arrimaheeda ku filan oo iyadu waxa lisan karta haday jirto maxaa ergiga way loo soo magacaabaya inuusan dawladda Soomaaliya maanta madaxweyne ka ahayn farmaajo isaga wuu og yahay muxuu isaga dalbaday laakiin qaabkii uu wax u rabay buu waayay wuxuu rabay ergey u xalaaleeya muddo labada sano ah ee dawladnimada Soomaaliya uu madaxweyne kaga sii noqonayo kii midaan ahayn ba markay yimid isagoo markaa intiis yareed ee filla Soomaaliya ka maartay to duulaya ayuu yiri anigu ergeyga ma rabo weli magacii marka madaxweynenimada Soomaaliya wataa marka ma aha Soomaaliya ma ayna diidin Soomaaliya waa mucaarad iyo muhaafad bay leedahay dhinaca hoggaaminta siyaasadda iyagina iskuma waafaqsana oo mayna dhihin maslaxadnada kuma jirto keliya Maxamed Cabdullaahi farmaajo ayuunbay ka soo yeedhay arintaas way jaamacow taa aan ku raaco farmaajo samuuna rabin ergey labada sano ha u xalaaleeyo samuuna rabin ma laga yaabo marka midowga Afrika inay iyagu soo dib dhaceen waxaan ognahay markii ergeyganay midowga Afrika soo magacaabeen inay ahayd mar lagu kala baxay xamar muddo kororsigii laga noqday madaxweynuhu baarlamaankii hortagay isla markaasina hawshii labada sano ahayd ee farmaajo in loo xalaaleeyo uu rabay meesha ay ka baxday isla markaasina uu ra-iisul wasaaraha hawsha oo aan loo baahnayn ergeyga loo baahnayn waa sax soo koob marka waxa weeye muhiimadda waxay tahay mucaaradii maxaafad in lagu heshiiyo oo iyaga oo wada jira midowgii musharaxiinta iyo maamulkii waqtigiisu dhamaaday ee maxaan ku idhaahdaa ayto hadda muranka keenay iyaga oo wada jira inay dhahaan waa heshiinay hawshanadana anaga qabsanayna wax ergeya oo aan u baahanahayna ma jiraan oo baahidii loo qabay meesha waa ka baxday ciidan ahaan siyaasad ahaan maamul ahaan wax walba Soomaaliya iyada hawsheeda qabsanaysa in intaa la yidhaahday ahayd laakiin kooxdii awal horeba dhibaatada keentay iyaduna ergeyga doonatay muddo kororsigii la rabay in loo xalaaleeyana meesha laga saaray oo xoog lagaga saaray yaa haddana waxay tiri ma doonayno muddo koror ma soconaysa marka taasi waa koox weeyaan kooxaha ishayay qayb ka tahay ee siyaasadda ku loolamaya marka koox warkeedana haday cid yeelayso deetaniba ma aragtay ma ayna joogteen waxanba ma dhaceenba okay waxay yidhaahdeen marka ergeygii uma baahnin mise waxay yidhaahdeen ergeygana nama anfacayo ku kala lagaa ma ergeygana nama anfacayo yidhaahdeen mid anaga aan rabno oo waxa weeyaan mahaama ma rabne waxaan rabnaa dhasaaleyn miyuu ahaa kii kii meesha ay kii bedelay abi uu bedelay muxuu ahaa magaciisi kaasaan rabnaa bay leeyihiin haa waka kaasaan rabnaa bay dhaheen way midowga Afrika marka maxaa jawaabo ka tahay te midowga Afrika waxay rabaan ergey dhexdhexaada oo aan koox u shaqeynayn marka meesha la isku diidahayo waa mid baa midowga Afrika way hadleen afayeenka madaxweynaha midowga Afrika ama madaxweynaha Kinshasa ma aragtay yaa hadlay waxa uu sheegay in waxa muhiimaddu ay tahay Soomaaliya ama maamulka farmaajo waxa uu doonayaa yacni qof iyagu ay saameyn ku leeyihiin oo hebel noo soo magacaaba ah
anagana taa kuma shaqeynayna buu yiri marka iyagu waa diideen soomaaha go'aanka iyagu ma laha go'aanka waxaa iska leh guddiga midowga afrika ee dhinaca siyaasadda ee muuse faki uu hoggaamiyo kuwaas iyo kan maaragtay meertada ah ee isna kinshasa jooga tishisekedi iyo waxaasoo dhan baa ka mushaawaroonaya kadib go'aanka ka soo baxa haddii la dhaho ha la bedelo iyo haddii la dhaho yaan la bedelinba iyagay u taalaa laakiin nooca ay doonayaanba waxay tahay annaga kaan rabna noo soo magacaaba haddii la dhaho ka iyagu rabaan aan u magacaawnana mucaaradka diidi oo caga dhul ma soo dhigay hawsha halkeedii bay ku noqoni qof marka dhexdhexaada oo midowga afrika ka yimid oo dhinacyada soomaaliya mucaaradna aan la soconin qoladana aan la soconin labada qolo waa mucaarad farmaajana waa mucaarad kuwana waa mucaarad soo garan mucaaradyadan isdiidan qof aan dhinacna maaragtaayto saaraynin qolana aan dhinaca saaraynin yaa la rabaa farmaajana wuxuu rabaa nin la shaqeeya isaga oo ka faa'iidaysanaya magacii dowladnimada soomaaliya ee taymkeedii dhammaaday soomaadan fahmin marka muhiimadda iyo waxa meesha yaalla waxay tahay farmaajo awooddaa maleeyahay siyaasadii arrimaha dibadda ku maamulo maleeyahay awood uu gudaha dalka ku maamulo maya farmaajo taymkii la doortay wuu dhammaaday laakiin qorshaha muhiimka ah ee soomaalidu inay ogaato ay u baahan tahayba waxay tahay farmaajo inuusan doonayninba dalka inuu dego nabadna uusan ka rabin dowlad ka dambaysatiisana uuna doonaynin muhiimadda waa intaa wuxuu doonayaa haddii meesha isaga uu ka baxo in lagu noqdo dowlad la-aan iyo dhibaato dowlad isaga ka dambaysa ayna jirin muhiimaddu waa intaa weeyaan wax kale oo farmaajo uu u socdo ma diidana ergeyga ma diidana ken yuu la shiray iyo ken yuu saaxiib la yahay iyo kan waxa weeyaan waa afgobaadsi weeyaan maxaa lagu doortay labadan maxaan ku dhahay bahal kan addis ababa joogi iyo kan meesha kale laga keenay mahaami iyo dhasaalayn way caddahay taasi taasi way caddahay markii hore warqadii ay direen yaa ahayd ergeyga inay doonayaan ergey fahmi kara soomaaliya iyo nidaamkeeda iyo qaabka ay u shaqayso kaasi oo ah maratay ra-iisul wasaarihii hore ee ethoobiya soomaaliya ergey midowga afrika ka socda ma u baahan tahay adiga jaamaca aragtida ma xilligan xilligan haa marka la fiiriyo sababtoo ah wax heshiis lagu yahay ma jiraanba dadkan iswada diidan iyagu karti iyo awood ay intay isugu yimaadaan ay masaalixdii iyo danihii soomaaliya kaga hadlaan ma yeelan karaan mucaaradkii baana heshiis ahaynba kooxdii farmaajaan iyaguna heshiis ahayn qolo waliba dhankeeday wax usocota u wadataa cid marka isu soo jiijiida oo maxaan ku dhahay beesha caalamkana ay ka shidaal qaadato oo cadaadiska kolba lala saaro yaa la rabaa taana waxaa ka soo bixi kara ergey awood leh oo maxaan ku dhahdaayto go-aan qaadan kara oo dhihi kara hebel iyo hebel baa khalad kale ee ha laga tallaabo qaado ergey dhihi karaa la rabaa soomaa garan ee safiir ay ku filan tahay adigu maxaad doonaysaa safiir baa tahay dalkaagaad meeshan u joogtaa arrimaha dalkaaga ku ekow arrimaha nagaa soo fargelinin kama hadli karo yacni maaragtaayto siyaasadda arrimaha gudaha ee soomaaliya laakiin ergeygu si toosa ayuu wuxuu u maamulayaa howlihii ay ahayd soomaalidu inay maamushaan qaybo ka mida ayuu toos u maamulayaa inuu kan soo jiido kan soo jiido kan soo jiido uu isu keeno uu dhex fadhiisto la murmo la doodo kadib meesha ay wax ka socon waayaan uu farta ku fiiqo ila soomaalida hebel baa khaldan iyo hebel baa khaldan lagama yeeriya marka muhiimadda waxay tahay in ergeygan la diidaahi ma aha mid loogu danaynayo soomaali qadiyadeeda iyo dowladnimadeeda iyo jiritaankeeda ee waa mid danihii kooxda villa soomaaliya hadda joogta laga dhex waayey wax kasta oo danaha kooxda dee waxaa loo arkaa shaqsi go-aan qaadanaya oo aragti leh oo maxaanku idhaahdaayto isagu samayn kara qorshayaal uu isugu soo jiidaya dhinacyada yaa loo arkaa taasaa marka keenaysa inay kasii qayliyaan sababtoo a lama uu tashanayo farmaajo wuxuu ugu xisaabtamayaa qayb ka mid a gruubyada soomaaliya isku haya waqtigiina uu ka dhammaaday sidaa daraaddeed awoodda uu leeyahay ayaa lagula maaratay shaqaynayaa ee lagulama shaqaynaya awood madaxweynenimo mucaaradkana waxaa lagula shaqaynayaa qaabka iyaguna ay u shaqaynayaan iyo awoodda ay leeyihiin in laysu soo jiijiido kana wuxuu rabaa nin isaga maaragtaayto wuxuu rabo mucaaradka ku cadaadiya oo mucaaradka ku khasba marka muhiimadda ayaa waxay tahay dana gaara ayaa laga leeyahay hebelna ma rabno ee hebel baan rabnaa waa dan kooxeed hagaag aad ba umahadsan tahay jaamaco waa yahay daawadayaal intaas ayaan ku gabagabaynaynaa qodobkana tan iyo kulan dambe sidaas iyo nabadgelyo.